السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي الملك سوى جوكتان وحاد كسور دواتان مركله برانشكي أقون وافتين أو تدوبات كان آن كويق دونو قضب آد مهمستان وكاميدا وحقابات كايا هولغالك وزرده وحبرشادة غرانكا يطو بركا حرفدها قضب كاسي أو كسابسان ديباقس يقيمين لغسمين ايو شاهدادة وحبرشادة ساسيغا اي فصل كساقالات اي دوكسيد وحبرشادة ساسيغا اي دالكي شاهدادة بيفكالو يقانو waxa martii inoogu ah barnaamijkeenan todobaadkan agaasimaha guud ee waxbarashada qaranka ee dalka mudan ee Cabdi Dirir Giire iyo kormeeraha waxbarashada dhexe iyo secondaryka ee dalka ama kamida kormeerayaasha waxbarashada dhexe iyo kuwa secondaryka ee dalkeena Marwo Hodan Ciise Ismaaciil assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aadiyad ayad mahadsantiin sidii aad uga soo jawaabteen martiqaadkii aan niifidinay ee aad ka soo qaybgalka barnaamijkan aqoonaftiin wadanka simi dibagistii lamba qaaday sanadkii 2018kii ee dhinaca manhajka waxbarashada aasaasiga ee fasalka 1 ilaa fasalka 9aad iyo sanadkan noqonaysa mid la soo gabagabeeyay bal macna faafasan iga sii sida hawshaasi aad u socoto iyo dibagistaasi sida loogu hawlgalay ama loo dhaqaji ee wad maatsantay maxamed barre boox ortaadan dubu eegnoon arabka saad ugu dhifateba in la sameeyay wax loo yaqaan revision curricula manhajki oo dub loo taabto wax laga bedelay waxa weyn manhajkaas kulka dub revision lagu sameeyay waxa laga qabtay ka kuwaad ila maayo ka sagaalad ki sagaalad oo sanadka soo gabagabeysmeys kulka waxa weyn taas maxay keentay waxay keentay manhajka dub loo eegay dub loo qiimeeyay waxay keentay in imtixaanadii ayakuna dub loo eego dub loo qiimeeyo siiba sanadkii dhowaydba u kuwaa in imtixaanka loo dhanayo UTE oo dub loo eegay dub loo qiimeeyey oo isagana wax laga bedelay maantana sanadka jiidka 23 April waa markii ayadana la eegayay imtixaanka la yidhaaho BEP loo yaqaan Brevet d'Enseignement Fondamental waayo imtixaankan loo yaqaano BEP Brevet d'Enseignement Fondamental waxay soo gabagabinaysaa 9 sanadood oo waxbarasho waa imtixaan muhiima oo ilmaha waxbarashadiisa 9 sanadood soo qiimeynayso marka imtixaanka beebka waxbaa laga bedelay waxaana imanka waa nin faahfaahin doonaa ise waxa weyn kolka manhajkiisa loo soo eegay loo soo qiimeeyey waxay keentay inaa UTE-gina la eego la qiimeeyo in beebkina la eego la qiimeeyo mudan iga sameey guud Cabdi Dirir Giire adigoo martii inoogu ah adiga iyo Hodan Ciise kormeeraha waxbarashada dhexe iyo secondaryka ee dalkeena oo ka mid ah kormeerayaasha waxbarashada dhexe iyo kuwa secondaryka ee dalka bal waxaad ii sheegtaa waxyaabihii looga hadlay kulan ballaaran oo si loo soo gaasmay oo dhawaanta ka qabsoomay qolka kulamada ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha kulankaasi oo adigu goobjoog ka ahayd waxa ka soo qayb qaatay sidoo kale kormeerayaasha waxbarashada dhexe iyo secondaryka ee dalkeena iyo sidoo kale mas'uuliyiinta waxbarashada dugsiyada dhexe ee dalka kulankaasi maxaa looga hadlay arrimihii lagu soo qaaday maxaa ka mid ah waad maasantahay maxamed barre boox waxa weyn kulankaasi waxaa shir guddoominayay wasiirka tacliinta iyo xirfadaha mustafa maxamed maxamuud shirkaasi waxaa la isugu yeedhay waxaa la wixii in loo yaqaanay principal ama chef d'établissement in waxbarashada dhexe waxaana ka soo qayb galay in kuwi magaalada iyo kuwi hijadaaba waxaana halkaa laga isleegayay habkan jiidka loo dejiyey in imtixaanka loo yaqaano Brevet d'Enseignement Fondamental imtixaankaasi habka jiidka loo dejiyey waxaa soo qabaqaabiyey isku soo dabariday in inspection generalka inspection generalka oo inspectoradii ay u joogeen nin kastaba disiplinkiisa macno dheer uga bixinayay si loo raggan dugsiyada xukumo si ay macnaha dheer ay u qaataan oo la iskugu diyaariyo habka jiidka beebka loo dejiyey sanadka soo socda in halkaasi wasiirku ujeedadu ka lahaa waxa weeyaan in habka jiidka beebka loo diyaariyey in mas'uul kasto guddoomiye oo xukumo maxay ahayd dugsi dhexe mas'uul kasto dugsi dhexe xukuma inuu arko loo macneeyo si isaguna beri
أي معلمين تا معنيان والدنا لو معني ولك وزيرك الجديد وكلها وحويان وإن أقول بلار أقول سويدار سي بلار أو لقوا له اللي هم كجيت كبيف كلو دياري كل كا الكاس الكا بريزنتاسيون كديبتي قبل الاسبكتريس ك الاسبكتريس جنرال كمنا لو يقانو الكا بريزنتاسيون كديبتي الكا قرب سعودين الاسبكتير كستو ديسيبلين انا وكبحيه بريزنتاسيون ديسيبلين كيس سدي دي بيب كلو ديارنا اظن عيسى هدي ان كوسي سونو سواشاسي كلن كان سواد كقيب قادتي ما حا كميدها وحيابيه لو سو قادي بسم الله الرحمن الرحيم هرتا مدن وريي واد ماسن تهي سياد نوغو سو دويسي استوديو با iyo fursad aad noo siisay ama bahda irsiidid waay noo siisay si aan ugu macnaanayn karno waxyaabihii iska bedelay in barnaamijkaasi lagu talagalay in tacliinta dhexe iyo ta hoose oo la isku raado tacliinta aasaasiga ah waxa kulankaasi kulan wuxuu ahaa muhiimadiisa leh oo aad muhiim u ah waayo wuxuu ahaa kulan wargelina oo wasiirku son excellence ugu talagalay in la wargeliyo mas-uuliyiintii dhammaan iskoolada wargelintaasi kulley si dadban iyo si kalaba way u heli lahaayeen warka laakiin muhiimadda shirka uu leeyahay baa ka turjumaysay in dadkii mas-uuliyiintii sarsare oo dhani ilaa wasiirkii ilaa aspekteeradii ilaa markaasi maxay ahday maamulayaashii iskoolada oo dhani inay ka qayb galeen dabadeeto waxaa loo macneynayay ama loo laisla falanqaynayay habka uu imtixaankaasi u dhici doono sagaalkaa sano ka bacdi revisionga ama dib u eeginta tacliinta aasaasiga ah waa waxay inoo tahay dib u eegitaan imika ahaan ku jidiida dadka amase bulshadeena hore dee wax loo la jidiidiyey laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee dib u jidiidintaasi ay xambaarsan tahay waxa weeyaan kolley cid waliba ama bulsho walba markay doonayso horumar ay tiigsanayso waxay iswaafajisaa barnaamijka tacliinteeda iyo waxay ay hiigsanaysay ee ahaa horumar dhaqaale iyo horumar markaasi aqooneed oo isku dheeli tiran waa inay noqoto marka waxyaabihii dib loogu loo eegay waxay ahaayeen in lagu beeriyo xiisado jidiida oo marka xiisadahaasina ay kamid ahayd formatigu kamid yahay uu kamid yahay markaasi in farsamada gacanta ciyeelka lasii tuso oo ay haybsan karaan waxyaaba farsamaha gacanta kamida inay mayane ilmo waliba wuxuu leeyahay awood ilaahay siiyey oo wuxuu ku daalacan karo wuxuu ku abuuri karo ilmaha in markaasi loo diyaariyo marka ardayga reer Jabuuti taasna waa lagu soo biiriyey maya xaggii dhaqankii akhlaaqdii in loo xoojiyo ilmaha reer Jabuuti ardayga reer Jabuuti ee sagaalkaas sannadood soo dhigtay akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii isaga oo ka tiigsanaya wax fara badan ayuu noqonayaa markaasi maxay ahayd arday isku dheeli tiran aqoon iyo akhlaaqba saas baa markaasi waa loo macneeyey mas-uuliyiintii wixii ku biirayna waa loo macneeyey wixii siyaabaha u dhacay imtixaankuna waa loo macneeyey kolley macnuhuna intaa kuma joogsanayo laakiin way sii socon doontaa oo shaqo markaa gaargaara oo meelmeela region ama school oo aspekteerada hawshoodu waxa weeyaan kormeer iyo inay xaqiijiyaan barnaamijyadaasi ay ka qayb galeen markaasi hindisihiisii iyo markaasi wanaajintiisii ay ka qayb galeen inay imikana dabadeedna ay u kuur galaan si barnaamijkii tacliintii ee ay qoreen ay macalimiinta la eegeen ay la suubiyeen iskooladii miyaa lagu dhigaa macalinkii si wanaagsan miyuu u qaatay ardaygii si wanaagsan miyuu u baranayaa maxaa maqan maxaa lagu biirshaa hadday tayo tahay haddii ay tahay awood kale oo markaasi dhinaan karta waayo bini aadan baa nahay ninba meel buu ka gaabin karaa iskoolba iskool ma eeka wixii gaaban oo dhan ee gaabinaya ama dhaliila ee jirta in lasoo tabiyo wanaagii jirana in la iskaga daydo oo aspekteerku uu soo qoraa oo wuxuu yidhaahdaa waxaa jira meeshaasi iskoolkaasi si wanaagsan buu u socdaa waxyaabaha uu ku horumarayna waa xabad laba saddex uu tiriyaa
iskoolada kalena markaas inay la qaybsadaan oo iyaguna saas oo kale ay tacliintii ay u wanaajiyaan ayaa markaas muhiimadda aad u shirkaas intaas uu ku saabsanaa una sii socon doonaa hawlahaasi hawl wasiirku furay bay ahayd wayna sii soconaysaa insha allah haddii alla idhaa shirkaas kabkii dee manhajkii laga hadlay la soo rebisiyey imtixaanadii baa laga hadlay oo tiyigii sanadkii dhaweed baan isaga wax ka bedelnay shirka muhiimadda weyn ee dhaarta xoogga la saarayna wuxuu ahaa imtixaanka brevet d'enseignement fondamental habka jadiidka u dhici doona sanadka soo socda habka jadiidka maxaa laga bedelay maxaa lagu biiriyey maxaa iska bedelay naag waalidku way isweydiinaya waalidka waxay odhanaya hab jadiid ayumi dee brevetgii sidee baad maxaa marka waxaan waalidkale halka uga macnaynaa awal breveega laba cishaa la mariya labadaa cisho programkii oo dhan maat istwarjo wixii oo dhan baa lagu mariyo dee howlo dheer bay ahayd habkan jiidka beebka loo dhigay waxa weeyaan waa isbedelkan dee la socda manhajka yay dee hab jiida loo dhigay halkii awl laba cisho dheer la marayay waxaa lagu soo koobay saddex qaybood baa lagu soo koobay qaybta ugu horeysa waxa weeyaan waxbarashadii afka waxaa la qiimeynayaa ilmaha laga qiimeynayaa waxbarashadii afka waxaa loo yaqaano maxaa l'acquisition de compétence sur les langues taabaa la eegaya hadalkii abkii dee la dhigay ilmihii inuu halkaa xirfad ka gaaday yaa la qiimeynaya waxaa la qiimeynayaa xisaabihii waxaa la qiimeynayaa siyanski saddexdaa wax yaa la qiimeynaya dhaarta imtixaanka la maray marka imtixaankii hadduu awal ahaa dhaarta labadaa dhaarood wixii kasoo baxo yaa dee xoog lahaa imaka halkaa kuma joogsanaysa sanadka oo dhan ardayga waa la qiimeynayaa trimesterkiiba ilaa saddex goor baa la qiimeynaya waxbarashadiisa saddex goor macalinka qiimeynaya waxbarashadiisa in waxaa kaloo la socoto qiimeys kaloo amba dugsigu soo dhigay amba waddankoo dhan loo soo dhigay afartaa goor ee la qiimeeya ilmaha yaa trimesterkii kaniga lagu qoraya trimesterkii kanena afar goor baa dib hadana loo qiimeynaya trimesterka saddexaadna afar goor baa dib loo qiimeya qiimeysta control continue loo yaqaano iyo qiimeysta imtixaanka beebka loo yaqaano yaa laisku darayaa taabaa noqonayso resultaagii beebka hadduu ilaahay dhaa qorshahan dibhabeynta lagu sameynayo ama qiimeynta lagu sameynayo shahaadada waxbarashada asaasiga ee beebka loo yaqaano maxaa ka mid a waxyaabaha ku cusub ee lagu soo xoojiyey waxa weyn haddaan halkaa ku noqono eg waxaa ku cusub eg awal imtixaanka yaa nusoo nus qaadanaya labada cishaa imanka waxa weyaan shaqada sanadkoo dhan yaa qaadanaysa boqolkiiba lixdan marka ilmaha yar halkan waxaan waalidka uga sheegaynaa ilmaha yar dhaarta iskoolka galo ilaa sanadka uu dhammaanayo qiimintaa loo sameynaya boqolkiiba lixdan bay ka qaadanaysaa imtixaanka beebka marka waxay ku tusaysaa in ilmaha hadduu keliya dhaarta imtixaanka xoogga dul dhigaya sanadkoo dhan waxaa laga sugayaa shaqa joogta ah shaqadaa joogta ah waxay u kala baxaysaa noocyaal badan evaluationkaasi nooc kale tipologi badan buu kala baxaya oo si ilmaha competencekiisa loo hirgeliyo loo developeyo markaa waalidka waxaan halkan ka tusaynaa hadduu waalidku odhanayo imtixaankii maanta uu maro u waayey imtixaanka maristiisaba waxay ka bilaabaysaa dhaarta iskoolka la galaba sanadkoo dhan baa qiimahaas garab soconaya ilmaha trimester kasta waa la qiimana trimesterka waa la qiimana hudhowna waxaa laisku darayaa tii imtixaanka iyo wixii sanadkao dhansa waa nasantahay cabdirar agaasimaha guud ee waxbarashada dib ayaan isku soo noqonaynaa su-aasha aan siiyo kormeer hodan ciise ismaaciil oo martii nagu ah barnaamijka aqoon oo iftiin bal waxaad dee ii sheegtaa tani qiimeyntan la sameynayo maxay kaga duwan tahay qiimeyntii hore rasmi ee shahaadada beefka waa sidaa uu soo sheegay director generaalku waxay kaga duwanaanaysaa horta waqti ahaan way ka duwanaanaysaa oo qiimeyntiiba maalin keliya way ku dhammaan kartaa saacadihiibaa ka kooban waayo maadaama uu layidhi saddex xiisadood oo keliya oo saddex imtixaan buu usoo fadhiisanaya ilmuhu saddexdaa usoo fadhiisto afar baa xiise ah oo xiisadihii uu dhiganaya afartaa uu dhiganayay oo laba weliba isku lifaqan yihiin oo de isku jiraan oo laiskugu daray waa noocyo jadiida uuna ilmuhu markii hore una arkin waa laga yareeyey imtixaanadii uu usoo fadhiisanayay yaa lasoo koobay oo intii ka koobnaaday
كما دغنا هذه امتحانات انتي ككوبنادين وحا فضلاتي ان تعلينتي دي او لير فودوديه وملها وخبا لغا بودبودي ورورك والدك اي سويدين كران باساسا وحا ويان وا خفيف لغا ما دغين لكن وحا اوود لا ساره او لخوجيه امتحانات سو سوده سنادكو اودن وايو ان ارضي دري جيبوتي marka ay imtixaan marayaan stress badan bay galaan what een dawladduna waxay gelisaa juhdi far badan si imtixaankaasi uu hirgalo oo awlaadu meel walba joogan ay uga qayb qaataan stresska waxa muhiim ah in laga yareeyo ilmaha stresska imtixaanka maalinta uu soo fadhiisanayo ardaygi oo si joogto ah wax u dhigan jiray oo si fiican sanadka oo dhan hadduu doono wax u dhigan jiray ayaa dhacaysa maalinta inuu stress dirti xanuunsado waxaan u sadaay baafkii u waayay hadda uu iska dalci karayaa asagoo baafkii waayay waayo de mooyeen bay ku xiran tahay iyo natiijadii uu keenay oo waxa dhici karsa inuu ilmo aad iyo aad u fiicnaa iskoolkiisi dhexe oo dhan laakiin waayida ilmaha jugta ku ah ya maxayda laga khafiifiyay waayo waxaan soo sheegay markii hore tacliinta dhexe iyo ta hoose ee inta aasaasiga ah waxa dib loogu noqday in akhlaaqiyadkii maye en humumti ilmaha laga turjumi karo oo uu noqon karo en ardayga reer Djibouti arday la jaan qaada adduunka iyo markaasi en hareerihiisa en isbeddelada ka dhacaya waxa weeyaan waa la soo yareeyay waxana loo soo yareeyay in ardaygu si uu u faa'iideysan karo inta uu iskoolka dhiganayo oo dhan laakiin inuuna awooda uu saarin imtixaanka yar u marayo intaas oo dhab waa inuu xoog saaro xooga uu saarayaana een macallinkiiba isaguna xooga saaraya aqoontii ardayga oo isku dayaya inuu weelayn karo ilmuhu inta ugu badan xirfad loo baahan yahay iyo aqoon loo baahan yahay intaas oo markaasi sanadood marka sidoo ino soo sheegay mudane Cabdi Dirar ayaa dhowr imtixaan oo lagu qiimeynayo joogto ah ayaa jiraysa oo saddex ah trimesterkiiba intaas oo lagu madeynin ولكن waxaa lagu beerinayaa in imtixaan lagu eego iskool walba miyay simida miyay wax wada dhigtaan tayamida tacliinta ilmaha loo gudbinayo iyo waxbarashadiisaasi miyay ka turjumaysaa waa imtixaan a l'échelle de l'établissement ou a l'échelle nationale waxa weeyaan Djibouti oo dhan ba isla maraysa imtixaanmida si loo ogaan karo iskool waliba meesha uu ka taagan yahay habkaasi barnaamijkaasi hirgelintiisa taasina waxa weeyaan iyaduna waa xoojin la xoojiyay ilmaha aqoontiisi ee ardayda reer Djibouti inay noqdaan kuwa aqoontoodu dhisan tahay fikirkooduna dhisan yahay horumarkana markaasi la jaanqaado oo doondoona oo waxyaabaha ay ku markaasi adduunkan ay kaga qaybgeli lahaayeen inay xoog markaasi maxayday u daneeyaan taasina waa aad bay markaasi ugu weyn tahay wasaaradda tacliinta oo goor walba markaasi u koorgalaysa inay ka dhigto ardayga reer Djibouti arday isaga tacliintani oo dhani ku socoto waa laf dhabartii buu noqonayaa macallin uun lama doonayo laakiin waxaa la doonayaa arday u soo jeeda waxbarashadiisii arday u diyaara arday niyad iyo qalbi markaasi u haya si looga dhigi karo oo jecel tacliinta oo soo jiidato waxbarashadu laakiin aanan ku ordin oona waalidka dartii wax u dhigan amase macallinka dartii wax u dhiganin laakiin arday isaguba raadiya waayo wuxuu ogaanayaa muhiimadda ay u leedahay tacliintu iyo aqoontu iyo inay ummadda ku darayso ayuu markaasi ogaanayaa marka xiisadaha saasaa loo yareeyey saasaana loo xoojiyey aqoontii joogtada ahayd ayaa loo xoojiyey boqolkiiba lixdan kaarneegaasi uu qaadanayo ilmuhu trimester walba ayaa awooda markaasi keenaya noodka hadhow toola uu ku dalacayo boqolkiina afartana waxa weyaan imtixaankii uu soo fadhiisanay ee saddexda xiisadood ahayd marka dhammaande xiisada far badan baa lagu biirshay oo afar ilaa shan xiisa ayaa lagu biirshay intaasoo dhanba waa lasoo qiimeynayaa oo qiimeynta siiba inspection généralku ama kormeerayaasha guud waxay iyaguna ku hawlan yihiin ay goor walba xoogga saarayaana si tayada tacliinta meel waliba magaalada iyo miyi iyo meel walba inay tayadu ay isku mid noqoto oo arday walba reer Djibouti uu ka faa'iideysan karo tacliinta markaasi loo diyaariyey barnaamijka loo diyaariyey inuu ka faa'iideysan karo harmonisation baan idhaahnaa waa la isku
daily tiraya waa la iswaafajinayaa dabadeeto waxa la wixii natiijo ay ka soo baxda oo natiijadii uu macallinku uu intuu dhiibo oo dehadhow iska dhaqaaqayna ma jiri doonto waa natiijada macallinku uu dhiibaya chef de établissement ama masuulka ayuu u gudbin doonaa laakiin haddana waa laga daba eegayaa imtixaankii loogu talagalay miyuu qiimeeyay xirfadihii looga gol lahaa ee uu ilmahaasi ama aqoontii uu bartay imtixaanaduna noocyo fara badan ayay markaasi ahaanayaan faransiiska iyo sida maadka loo maro isku midma noqonayso aspecteer walba sidii loo mariyey ayuu markaasi isaguna uu tafaasiil ka bixinayaa oo uuna ku aqoon kororsina ugu samayn doonaa macallimiinta uuna tusi doonaa si alla sidii markaasi loo sameynayo imtixaanada loo maareynayay ardayduna si ay uga faa'iidaysan karto marka waa nooc min tajdiidin weeyaan wax dib loo wada baabiyey ma jirto laakiin waa jidiidin waa dib u habayn ayaa markaasi maxay ahayd ayaa ka muuqata xaggaasi iyo in tijaabo wax walba tijaabo uu leeyahay bishan sanadkan sagaalaad ay imtixaanka mari doonaan waa sanad imtixaankaasi qudhiisu waa experimental way marayaan waana ani experimental waa la eegayaa waxa la wixii ay barnaamijkii ay soo wadeen oo dhan inay sideedii ay loo fuliyey ay sideedii tacliintiina u qaateen iyo habkii oo dhan dabadeetana dee haddii ay waxyaabaha qaarkood si wanaagsan ay u qaabili waayeen way dhici karaysaa waa goor walba tacliintu way u bannaan tahay in dib loo eego in wax lagu beersho in wax laga gooyo in haddii la arko inay saacaduhu ku fara badan yihiin oo kale in dib loo habeeyo in dib loo nidaamiyo in kolbaha waxaa la eegayaa waayo wax jaamudooda meel iska jooga un ma jirto waxa weyaan goor walba dib baa loo eegayaa waa la nidaaminayaa waa la hagaajinayaa si ardayga retibuuti uu u noqdo arday uga faa'iidaysan kara tacliintaasi loo soo gudbinayo ayaa goor walba isku dayeysaa wasaaraddu kormeerayaashuna dee diyaar bay u yihiin arrintaasi wayna u kowgala way daba socdaan way ilaaliyaan xoog bayna ugu tirsan tahay wasaaraddu kormeerayaasha waayo markii tacliinta la dib loo eegayay kormeerayaashiina waa la biirshay tiradoodii baa la biirshay oo kor loo qaaday kaalkaaliyayaashii macalimiinta ayaa kor loo qaaday ay conseil pédagogique marka waxaa xaggaa ka muuqata in loo sii diyaargaroobay waa loo diyaargaroobay in macalimiintu ay helaan iyaguna waxala wixii aqoon korogsi ee formation ee qaybtaasi ku saabsan say u hirgelin lahaayeen barnaamijkaasi sanad walba sanad dugsiyeel walba way la socotaa formationguna inspecteerada iyo formateeradu way formeeyaan macallimiinta goor walbana macallinka iyo kormeeraha iyo kaalkaaliyuhu way isku xidhan yihiin oo goor walba way iska wargeliyaan waxala wixii jira markaasi siday u socoto iyo habka uu socoto tacliintu iyo waxbarashada awlaadu waayo tacliin uun kama hadli karno haddaynaan awlaadii iyo ardaydii aanaan muhiimka saarin ardaydii baa muhiimadda markaasi xaggaasi la saaraya goor walba barnaamijku wuu fiicnaan karaa laakiin ardaygu hadduuna qaabilin khalal baa meeshaasi jira marka goor walba waxaa laysku eegayaa barnaamijkii loo soo dhigay ardaygii miyuu la jaan qaaday miyuu qaatay miyuu noqonayaa waxa uu waafaqayaa ilmaha baahidiisa ama ka turjumaya dabadeetana hadii uu turjumana way wanaagsan tahay intaa iyo inka badan waa loogu sii biirin karaa haddii ay wax ka ay kaga laga gaabiyana waa lagu celiyaa oo dib baa loo eegaa oo waa loo biirshaa waxla wixii baahiya ee ilmahaasi ardaygaa reetibuuti uu baahan yahay maadsanid hodan ciise aduu cabdi waxaad ku beeri lahayd taas qiimeynta ama qiimeynta si lagu sameeyey shahaadada beefka taniimika cusub iyo tii hore ee faraqa u dhexeeya walaahi waxa sida ay hodan soo sheegtay waxa weyaan adduunku horuu socdaa kolka tan imika sidaa hodan ay soo macnaysay waa si adduunka imika looga dhaqmo oo ilmuhu qiimihiisu inay sanadko dhan ay socoto daarta imtixaankana in yaroo siyaadaa lun loogu dan haddii awel ay ahayd inmuu sudan ha u ciyaare daarta imtixaanka ma waxaa la mari waa laga gudbaystaa adduunka wadanada horumar oo dhan waxay systeemkaba lagu shaqeeyaa control continuga qiimaha yaa xoogga la dul saaraa daarta imtixaankana de wixii percentageka umaa un xisaabina waxa weyaan waa hab jadiida oo tayale oo waxbarashada ardayga aad waxa uga qaadanayso wasiirka tacliinta mustafa maxamed maxamuud daartii shirka uu qabtay macalimiintii mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaas isku yimid waxay ahayd si loo hirgeliyo habka jiidka ee beebka loo marayo
وحوين والدودو ده هذي جير كل كي باب كانوا ويركيان وحين هلكو إما قصانا جواب تسويدين وحوي دي سجون كنا سهلوا دلعي سجون كنا سهلوا دلعي كنا وحو دلعي فصل ك إن قيمها سنة كوردن لسوه ذي لسوه ذي المه كل رقمي بقول كي باللحدة بلقى سوق هذا دارت وتحان كم مرة تحان ذي ومرينا بقول كي بأفرتهم بلقى سوق هذا أنت على سكود ريا وينو هالكي لما تلقي دوري ويران تمكين تمان يوحك بده هادو كين إنه سجون كيس كده العيا وحوين سدي هذا إنسبكتير هذا سوشا كتبه وحوين وأردي قاسي إن امتحاننا ده سنة كورونا وصوّوا ده اللجوء قيمي واتو لو فكرة أو برنامج ده مسكح عن لو لدجي وكانوا حوين المحاريف بقول امتحان كويس سوشيكتو ما أنت س إنمي هادو دارت إسكول نقال إلا دمات كده هادو شقدي سبي عن سكوا ده ود نتيجة ونجم بكاريا نتيجة ونكتم بكاريا وأنا لو كورميريا معنيك واحد يجي يروح وصوقري ولا كورميريا إنسبكتور ده يا ديسيبلين كسبه كورميريسو وقيمين يان ويسكو لفقياتير يان وحاسو جدا لقلي يعني وزير كدارتي الشركة دتكو سكوية وحوان بريبيد ولا سينما فندامتال ومهم سقال سنة وح برشا يسو سكوبتا أو أي دبلوم الماسيسا سقال كاس نضد وح برشا دي دبلوم تا بيف كابا دي قيمة سيسا قيمة هاد بيف كان مانتا واتا سالو قرشا جيد كالو دي ولكا وحوين واتو رجلي واتو تيالي واتو الما رجبتنا تيوين سينا سواء وادما سطح يا عبد الجريك الجري بل الإيمي كاتنا هلاس وعنا وربحن الكاد لي سوكولان كي كاقب صومي دارتا وزارتنا وحفظة شادة غران كي يتوبر كعرفضها كولان كاسي وقدومي وزيركا وحفظة شادة مدان مصطفى محن محمود وحنا كاقب غاتي مزولين تي وزارت داسي وحفظة شادة وزارد وحبرشة قرن كاية تبارك عرف الله أيها وحاسوق من قبل سشر هؤلاء لقصوا بندقيد دبوها بين تا شهادة وحبرشة أساس جاي فصل كسر على عاد اللويقة إنه بيفت كلن كاسوق قبصومي هو الكشرار كي حرونت وزارد وحبرشة قرن كاية تبارك عرف الله أيها وح قدومي وزيرك وحبرشة قرن كاية تبارك عرف الله مدن مصطفى محمد محمود وحنا أوتشوقي دمان مسؤولين تلامها كل الدوان وسرد على سوح برشدة قرن كي يتبارك عرف هذا يسدوا كل جسم ياشم دكسية وح برشدة دحه الدجانة عاصمة تشبوتي وقبل هذا دلك جديس كل كعاصية وح لجوء ده جيه الجرين تدبوها بين تلاقو تلا جرين دامية عصوب الله قيمة يوم جارهان امتحان كان بيف تلاقو يقان كل كان أي وح ودب جوجا أقام كرسي كل الدوان وسرد وح برشدة قرن كي يتبارك عرف هذا سواق من قابس سنة ليه وجود به كواس وسجر لسكود التاجي هرمرين تمن هجدة وح برشة إذا لقت جوابيه لما تانك حكومة تجبوت كوا دندر درجلين تطيادة وح برشدة كل كاسي وزير وح برشدة قرن كي يتبارك عرف هذا مدير مصطفى محمد محمود أو كهلا يا وح وجي ري دمان مسؤولين تلامها كل الدوان وسرد وح برشدة قرن كي يتبارك عرف هذا هرجلين تجدوا يك هرمرينات أي وح برشة شده قرنك إسقاط وزيرك سجارة أقوى بحية دي بهامين تلاقوت على جلي امتحان كفصل كسجالات بيفت الله يقان ندعم كله قاضي وسجارة وسردو أي أقوط الله شتيم إن دي بهامين لقوس تمايا صنعت كان وهجد كلن كاسي وهامد سو نكسن وقبصمي سدا عشكتي مدن جاسمي جود عبد جرجيرة يهضن عيسى إسماعيل وحكر مرة وحرشدا لنا وحرشدا أساسية جرهن وحرشدا رح وحرشدا سكندركا الدلكنا حبكن عصوب قيمين تا لقص بين يوش هذا بيفكا ميي كور قاد دونتا تيادا ترادا ارديدا كو غوليسن دونتا يا ادميشوغا شادا بيفكا يو تيادا وحرشادا با خودن كلي تياد هادي كور لو قاداي ان تيادي وحبرشادا وخا مهمه ارديغو انو بارتو وحلا بوخي برنامج كاسي كون اقون هايد يا حرفت با مهمكو برنامج لو ما سمايو ان متود رسيد كبيريا امس ان waxaan ahayn 100 200 inuu noqdo laakiin barnaamijka waxa loo sameeyaa awoodi ba kor loo qaadaya ardayga rajimuti si uu arday u wadan kara tacliinta sugeysi sagaalka sanadood uu tacliinta aasaasiga uu ku jiray markuu maro imtixaanka imtixaankaasi haduu helo ardaygu dalcad dib hadana loo qiimeynaya
dalacaad di marka loo qiimeeyo wuxuu maray wuxuu galaya secondary marka way biiri kartaa in wuxuu ha ardayda natiijadoodu ama se inay imtixaanka wada helaan waayo kulba sida habka ay u dhigtaan iyo sida loogu diyaariyo imtixaanka iyo sida loola laga lagu garab galo ardayda umbay natiijada laga sugayaan ay noqonaysaa hadii aan kormeere kamida ahay kormeereyaasha waxa weeyaan kulli aan prevision ka sameynaa waxa weeyaan in ardaydu ay tacliintii loogu talagalayna ay barato imtixaankiina ay ka gudbaan waa imtixaanku wuxuu ku xiran yahay tacliinta tacliin lama sameynayo imtixaan aanan qaabilaynin waxay soo barteen waxay soo barteen umba imtixaankana laga qaadi doonaa haday si wanaagsan u soo bartaan haday si wanaagsan wax u soo dhigtaan hadii ay macallimiintu ay iyaguna ay kaalintoodii ay ka soo baxaan mas-uuliyiintu iskooladu haday kaalintoodii ka soo baxaan waalidku haduu ilmaha la socdo intaasoo dhan oo tacliinta joogtada ah oo ilmaha isaguna la garab galo waxa markaasi dhici karaysa oo la rajaynayaa oo een fiican inay dabirto todo qaysidkii iyo ciyaalkii markaasi maray laakiin hadaf maaha principal ah inay la yiraahdo imtixaankii waxa la bedelay formaagii marka automaticmo waxa biiraya todo qaysidkii laakiin waa prevision waa waxa la haybsanayo weeyaan inay awlaadeenu ay ku najixaan imtixaanada hadday ku najixi waayaan waxay ka dhigan tahay tacliintii ay soo qaateen ba u baahan in dib loo eego oo maxaa dhacay ba meesha la isweydiinaya maxaa imtixaankii ay u heli waayeen laakiin hadday si fiican waxbarashadooda ay usoo socoto hadduu ilmuhu si wanaagsan usoo qaatay tacliintiisii asaasigaha laazim uu dhaafayaa markaasi iskoolka marka kaalintaasi uu dhaafi doonaa uuna heli doonaa imtixaanka shaqadu wax deedaarta imtixaanka dhacay maya waa wax sanadkao dhan soo socotay sanadkaa dhan shaqadaa socota macalinkan waxaa garab socdo conseil pédagogique inspecteurkii chef d'établissement marka ilmahan hadduu halka hadii maxaa ahayd laga arko laga dareemo inay wax ka sii yihiin marka halkaaba deja la garab galaya ilmihii marka sanadkaa o dhan baa ilmihii la garab socdaa kolba shaqadiisii iyo wixii uu dhigtayba la qiimeynaya hadduu u baahan yahay in garab la siiyo loo fidinayaa hadduu accompagnement u baahan yahay la garab joogsanaya kolka sanadkao dhan sidaa ilmaha loo garab socdo waxay keeni doontaa dee in imtixaankiina natiijo fiican ka soo hooyo halkaana dee ciyaalkii gelaya secondkana ay tiradooda dee kor waxaa keenaya waa sanadka shaqada aloka awal waxay ahayd dee imtixaankanba kolkol dee boqolkiiba lixdan ahaay oo dee halkaaba ilmuhuba dee wax badan ku waayey marka habkan jiidka loo dejiyey wasiirka tacliinta mustafa maxamed maxamuud uu u jeexay wasaaradda tacliintana waa hab casri adduunkao dhan ka socoto oo ilmaha qiimeynaysa shaqadiisa sanadkao dhan si uu meel u gaaro waana taa waxaan dee ku neydsanaa natiijo fiican ka sugayna haduu dhahay waanasata cabdidir hanu saleexdo su-aashayda hodan ciise oo ka mid a kormeerayaasha waxbarashada dhexe iyo kuwa sekondarka ee dalkeena hodan maxaad talo aada usoo jirin lahayd ama baaq waalidada ardada reer jabuuti ee wadkoodu ay ku jiraan waxbarashada asaasiga gaar ahaan kuwa iyagu isku diranaya in sanadkan ay ka qeyb qaataan shahaadada beefka ee waxbarashada asaasiga ee beefka loo yaqaano waalidku waa asaasi weeyaan marxaladda uu marayo ardaygu waalidku wax badan buu ka qaban karaa waalidku waxa weeyaan ilmaha qofka taageeraya aqalka barbaarinta horena leh ilmuhu hadduu meel fiican ka soo baxay ilmuhu hadduu ka soo baxay aqal akhlaaqada iyo anshaxa marka horeba lagu dhaqmo oo la ilaaliyo macalinkii markuu yimaadana hawshii baa u fududaanaysa oo hawshii unbuu xagga ka sii wadayaa marka waxaan odhan lahaa waalidka in ay xoogga saaraan tarbiyadda aqalka iyo tacliinta aqalka ka bilaabanta ee a u badanna akhlaaqad ilmuhu inuu khuluq iyo akhlaaqad wanaagsan aqalka kaga yimaado dabadeetana ay marka uu imtixaanadaasi iyo fasalka uu ku jiro imtixaan kale ee fasalka sagaalaada
إن والدكو أي قرب قلان المه وايو وأن حقبو أن استرس بجرا وحجرا بحي هذا إنه المكور وري تحنكيسة إنك استو والدكو سير هذا مرك قال كود ملها مور وري أو دنتيسة ما قرنيو لكن أرضيكو ويا قانا دنتيسة وحي ونكسن ويا قانا وحي أنا ونكسن إنه ويا قانا إن قرب قلان والدكو إن أكتشوك سدان إن إلاليان إن كو قرب قلان أقون يو أديك يو أخلاق إنت بقى وايو المي هادي لغا كافي وايو باهيه جري غوريغا أما سي هادي قلب نقطو هادي أي إسكول نقطو إن المي هاقي دي دارو ناكسين إنو إسكول كي كتوغو إنو إسانغو نظيفة إسكول كي مركاسي تي كري وايو واحد إي كريسا إن وبرتو نولو إسكا إسكا ير محي هادي باها أو إسكا أنا نظام الهين مركا نظام كاسي غوريغا كاسو بلاب ما إنو معلن كنا oo isagu nasiib biiriyo oo markaas buu ilmuhu markuu wanaagsanaado oo aqalkiisa kasoo barbaaro isagu wanaagsan wuxuuna qaadanayaa tacliin fiican uu qaadanayaa waayo warwar ma la tacliinta uu qaadanayaa waayade intaasoo xubnood oo intaasoo jiho ayaa laga ilaalinayaa in tacliintii tii loogu talagalay inuu qaato inuu waxbarashaduna waxbarashadii ugu wanaagsanayd ee si wanaagsan inuu qaatay marka waalidku isbeddel baa dhacay waxba isbeddelay imtixaanadii way isbeddeleen inuu la socdo oo dhageysto uu doondoono oo maxaa isbeddelay maxaa biiray maxaa sidee wax loo dhiganay waayo si joogto ah looga doonayaa ilmihii natiijooyin maaha uu imtixaankii raay u diyaarinayay dhowrka xisho oo baafka maray laakiin si joogto ah ayaa looga doonayaa marka si ayna iyaguna kadis ugu noqonin natiijada imtixaanka ilmahoogu waalidka waxaa looga baahan yahay inay la socdaan ardaygaasi ay iskoolka u soo direen ay la socdaan ay ilaaliyaan ay garab joogaan inay garab joogaan masuulka iskoolka oo ay goor walba wargeliyaan haday dhibaato jirto hadii ay markaasi sidee wax u maqnaadaan oo kale inay wargeliyaan inay isla socdaan waayo association badan baa jira si walba structure badan baa loo sameeyay si ay waalidku ay iyaguna u ogaan karaan wixii ka jira iskoolka dhexdiisa iyaguna inay doondoonaan marka loo yeeran inay ka jawaabaan dii marka qaarkood waxa dhacda in macallinkiiba ku oranaya waalidkiibaan u yeeray waxaan doonayaa inaan ka wargeliyo ilmaha casharkiisa iyo waxbarashadiisa u socoto waalidkiibu waayaya waalidkiibaanan u imanayn waalidkiibaana soo qaabilaynin waalidkii oo isaguna ka daniyayada inuu hadduu doono macallinkani uuna si wanaagsan waxba ugu dhigin hubsasha loo baahan yahay waxa loo baahan waalidku inay ilmahooga meesha uu tagayo meesha wax ku soo baranayo wixii markaasi ka maqan wixii u dhammaystiran wixii u baahan yahay inuu kala socdo iskoolka macallinka inuu kala socdo inuu garab galo si uu ilmuhu u aflaxo oo ardayga reetibuut u noqdo arday markaasi dhan walba ka dhisan oo la iskugu tago sidee le waa bulsho waxaa la hagaajinayaa waxaa la hagaajinayaa maaha uun qofka inaan la eegin qofka kaasoo baxaya aqalka laakiin qof iyo qof iyo qof marka la isku tago bulshadii waddanka oo dhan weeyaan bulshada hadduu ilmuhu wanaagsanaado ardaygu wanaagsanaado macalinku wanaagsanaado dadka oo dhan baa markaasi wanaagsanaanaya bulshada inoo wanaagsanaanaysa horumarka ayaa inoo degdegaya oo markaasi maxayde waxay saasan ku waanin lahaa waalidada inay iyaguna ay aad ula socdaan tacliinta ardaydooda iyo ilmahooga wanaagsantahay hodan ciise cabdi jirar agaasimaha guud ee waxbarashada kelmaddii waalidka waxa weyaan sidaad sheegtay weyaan sidaa hodan ay soo sheegtay weyaan in wasiirka kulku shirka u qabtay wasiirka tacliinta mustafa maxamed maxamed kulku u qabtay shirka mas-uuliinta waxaa ku dibixigi doono shirar badan oo loo faahfaahin doono waalidada xagga dugsiyadooda ha ahaato xagga gobollada ha ahaato meel kasta loogu faahfaahin doono si ay iskugu diyaar si ardaydooda ugu garab galaan isku diyaaristan habka jiidka loo marayo beebka waxa weyaan waalidku waa labdhabarka ardayda hadduu waa ilmaha sa ay soo sheegtay aspectrisoda hadduu ilmuhu waalidku garab joogsado waxbarashadiisu waa taamo waa tuu la gaadhayo waxa weyaan imanka imtixaankaasi dhaarta la galay yuu bilaabmayaa oo dee waa joogto imtixaano joogtaa wuxuu ilmuhu galayo waxay sharaf wuxuu karti wuxuu imtixaankan wuxuu habka jiidka beebka loo diyaariyay fiicna ay leedahay waxa weyaan wuxuu arkayaa ardaygu habab jiid oo developation competencekiisa buuxinayso halkuu awal dhowr hab uu arkayay
sanadkoo dhan buu arkaya waxa la wixii hab jiray la isku diyaarin karay imtixaanada waalidkuna waxaa loo baahay inay waxay oo dhan la socdaan ay garab joogsadaan ardaygooda ay ilmahooda ay eegaan in waxa weyn waalidku haddii isaga dhan la tababaro oo loo sheego siday wax u dhacayaan isaguna deena ilmihii buu degelinayaa ilmihiina de uu ka faa'iidaya marka barnaamij badan baa soo socdo oo waalidada loo macnaynayo sida habka jiidkee ee loo dhigay imtixaankan beebka sagaal sannadood oo waxbarashaa soo koobayo waxaan dee halkan waalidka odhan lahaa waalidku weligiiba wasaaradda tacliimta uu garab joogaa waxaa wasiirku waa kii kol qorshe ballaadhan uu sameeyey waalidada uu la kulmay kaga qaba jabuuti tajuure shanta gobol soo maray waa kii laisugu tegay association de parent de élève waa kii lagu tegay shirar badan laisugu yimiday shirarkii badnaa mas-uuliyiin badan bay waalidadu doorteen marka ayakana habbaa loo sameynayaa laga barnaamij dhan oo loo macnaynayo habka jiidka beebka wayna shirar badan baa loo diyaarinayaa oo fadhiisiya badan baa loo samayn doonaa hadduu ilaahay dhaa kolkaan waxaan kusoo koobayaa ardayga yar ardayga reer jabuuti ah ee isku diyaarinayo habka jiidka beebka rebisiga loogu talagalay waxaa la doonayaa in natiijadii uu awalba gaaday tu ka si fiican gaaro waayo waxa weyaan wax kastaa loo diyaariyey waa barnaamij loo diyaariyey sanadkoo dhan ilaa imtixaanka maristiisa marka waalidkii macalinkii inspecteerkii conseil pédagogique chef d'état waxaayoo dhan yaa iskugu tagayo si guul looga keeno habka jiidka waalidkuna waa lafdhabarka habka jiidka in la gaaro la doonayo waxaan dee tale odhanayna oon taladee kusoo gabagabanay awalba way ilmahooda way garab joogeen maantana halkii ay joogeen meel ka sarraysaan doonayna inay ka joogsadaan habka jiidka loogu diyaarinay imtixaanka beebka brevet de long cinema fondamental waana brevet de long cinema fondamental waa certifica sagaal sannadood waxbarashaa soo gabagabinayso oo xirfadihii sagaal sannadood oo dhan isku soo koobayso si ilmahaasi uga shaqaysan karayso waad mahadsantahay cawi jarar gunaanadkii barnaamijkeena ayaan joognaa maxaa tala ah oo aad soo jedin lahayd hodan ismaaciil hodan ciise ismaaciil wallaahi dee talooyinku way fara badan yihiin waalidkii mar haddaan la talinay kormeere maadaamuu nahay markaasi macalimiintana iyagana waxaan odhan lahaa waxaa wax walboo jiidii kolley wuxuu iska leeyahay in dee lagu talagalo in juhdigii iyo dadaalkii laga sii badiyo marka inay iyaguna dadaalka ka sii badiyaan intii hore inay la dadaalaan ardayga reer jabuuti ee iyagaba dee beritoona bedeli doona awlaadooda u dhigi doonaa kolley waa laisku sii dhiidhiibayaa marka macalinkuna inuu kaalintiisii kasoo baxo inuu kaalintiisa adkeeyo inuu noqdo macalin tusaale u ah ardayga reer jabuuti uu ku dayan karo uu hiigsan karo uu odhan karo macalinkaygii sidii wax iigu soo baray yaan anaguna wax u barayaa dadka hadhowtoole dhammaan mas-uuliyiinta maxay ahayday iskooladana iyagana waxaan odhan lahaa in ay la jaan qaadaan markaasi isbedelkaasi inay waxla wixiiu qalab u baahnaa isbedelkaasi iyo uu baahnaa awood ay geliyaan waayo qofku markuu awoodiisa inta ugu badan wax walba uu geliyo wax wanaagsan baa ka dhashaa nin walba awoodiisii hagar la-aan haddii uu u shaqeeyo waxaa dhalanaya markaasi in waxaan helno arday reer jabuutiya oo guuleysta imtixaanka oo laakiin noloshiisaba ku guuleysta innagana dee inoo fiicano wax badan oo markaasi dhibaatooyina ayay inaga mooseysaa oo haday mukhaadaraad noqoto iyo hadday dhibaato kale noqoto iyo haddii ay anshaxxumo noqotoba ilmihii oo tacliintii ku foogan oo tacliintiisii jecel oo macalinkiisii jecel oo iskoolkiisii jecel oo mas-uulkiisii jecel markuu soo baxo oo waxbarashadiisii aada iyo aada markaasi ugu soo jeedaa waxaa dhacaysa in waddankeennu markaasi wanaagsanaado inay markaasi bulshadeennu ay fiicnaato tacliinteennuna markaasi inay hore u marto marka ayaan la dhaylanin waxa weeyaan isbedelku wuxuu u baahan yahay awood awooddaasina inaan la geliyo
qof walba markaas masuuliyiina inuu intiisi markaas u galiyo waayo markaas qof walba masuuliyiina xisaabtiisi buu isagu leeyahay oo nin walba adduun iyo aakhira waa laga xisaabtamaya kii adduunkana de kulli xisaab baa nin walba masuul baa laga yahay oo isagana waa la xisaabinaya aakhirana de waxa weeyaan waa in qof walba masuuliyadiisii uu ka soo baxo oo ilaahay baa la xisaabtamaya marka ardayga iyo macalinku waa inay markaasi ay gacmaha isqabsadaan oo ay noqdaan laba qof oo markaasi isku qof keliya ardaygu jeclaan karo macalinkiisa uu awoodda markaasi saaro tacliintiisa uu habsaankiisa iyo maqnaashihiisa iyo waxalla wixii ardayga dhibaya macalinkana uu dhibo markaasi mas-uuliyiintuna iyaguna ay il markaasi ay ku hayaan tacliintaas iyo isbedelkeega iyo horumarkiisa si ay natiijo fiican uga soo baxdo taladii gunaanadka cabdi waxaa weyaan horta maanta waxaan kusoo koobaynaa wasiirka tacliinta iyo xirfadaha mustafa maxamed maxamuud wuxuu had iyo jeer u kuurgalaa si ardayga reer jibuuti adduunka waxaa ka dhacayo ula socon lahaa ula jaan qaadi lahaa waxbarashadana uga dhigi lahaa waxbarasho casriga waata maanta kolka 9 sannadood beebka lagu soo koobay in beebkiina revision loo sameeyey oo tayi waa la sameeyey sanadkanna beebka loo sameeyey waxay ka dhigan tahay in tacliinta uu casri ka dhigay oo uu doonayo muhiimadiisa ay tahay ilmaha yare reer jibuuti uu yeeshay xirfadda adduunka ilma kastoo adduunka ka tirsan uu la iman karo ilmaha reer jibuutina la yimaado taabaa keentay in wasiirku shir ballaadha u qabto mas-uuliyiinta chef d'établissementyada inspectorada dadkii ay concerneyso o dhan revisionka beebka marka ujeedada uu kalahana waxa weeyaan si revision beebkaasi loo dhaqaajin lahaa natiijo weyna loo gaari lahaa taabuu ku nuxnuusaday taabuu u sheegay taabaa de hirgelistaydii suqlitiqaa laga sugayay marka waad mahadsantahay cabdi dirar gere oo ah agaasimaha guud ee waxbarashada ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfada ee jabuuti iyo hodan ciise ismaaciil oo ah kormeere dhinaca waxbarashada dhexe iyo sekondarka ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha aada iyo aad ayaad mahadsan tihiin waxaan iga mahadcelinayaa sidii aad uga soo jawaabteen martiqaadkii aan nii fidinay ee kasoo qaybgalka barnaamijkan aqoona iftiin oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay qodobka ee ku saabsanaa dibaagistii iyo qiimeynta lagu sameynayo shahaadada beefka ee fasalka 9aad ee dugsiyada waxbarashada asaasiga ee dalkeenna intaasi daawadayaal waxaa inoogu barnaamijkii aqoona iftiin oo toddobaadkan aan ku soo qaadanay qodobkaasi intaa aan dib aan isku yimi doono waxaan igu dhaafayaa sidaas iyo kulan dambe oo xiiso leh.